sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sbskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maaaniddaawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah taliyyaal ka baxay xamar oo ku biiray dagaalka ka socda magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya militariga somalilan ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay shalay qabsadeen sida ay warbixinta ku sheegeen maanta isla markaasina taliyo u hadlay ayaa si xooggan u hanjabay islamarkaasina sheegay dadkii soo weeraray oo ula jeedo reer laas caanood in ay kabihii ka carareen isla markaasina laba tignika ah iyo qoryo badan ay ka qabsadeen hase ahaatee haddii aan ku horreeyo dagaalka ka socdo magaalada laascaanood oo galay maalintii afar iyo labaatanaad oo xiriir ahi ayaa haatan sii xoogaystay wuxuuna ku fiday goobo hor leh oo ka baxsan magaalada sida ay sheegeen ilowareedi lagu kalsoon yahay walow saakay uusan dagaal dhacin wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay galbeedka magaalada laascaanood kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan war-saxaafadeed ka soo baxay somalilan oo looga hadlay dagaalka laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada muqdisho sidoo kale dagaalka ay qeyb ka yihiin kooxo nabadiid ah iyo argagixiso sida ay war ku dhigeen somalilan ayaa shaaca ka qaaday in dharbaaxo kulul ay ku dhufteen ciidanka huwanta oo ay tilmaameen inay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamadooda ay ku leeyihiin galbeedka magaalada laascaanood ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ka duulaya in ay isdifaacaan ayaa dhirbaaxo kull ku dhuftay kooxaha huwanta ah ayna ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalo madaxda caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka somalilan وحا فرديسي ماها عيدة مادا قرنكا جمهورية الصومال سومالي لان اي قلبات كما قالة دا لاس عانوت صوير ري كوحان نبدي دا هيا ارقا قحيسو ايا لغو يري عيدة مادا قرنكا جمهورية دا سومالي لانو كدو ليا انا اس دفاعان ايا نرباحا كل كل نفتي كوحاها هو انتا اه اينا كو سو عيدا او كي يمد مقالة دا مقدشو ايا لغو سو عل عليا ورساحا فايدت كا سو بحي مامو الكاسي عيدة مادا قرنكا جمهورية دا سومالي لان وحي ديارو يهين انا اي شعب كودا كدفاعان كوحاها ارقا قحيسادا ee gabaadka ka dhiganaya dadka shacabka ahi kooxahani oo isaga kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ahi dalka soomaaliya waxay dowladda jamhuuriyada somalilan u cadaynaysaa beesha caalamka iyo wadamada jaarka ahi in kooxaha argagixisada ahi ee dagaalka kula jira somalilan ay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka geeska africa waxayna dowladda somalilan ku baaqaysaa in la iska kaashado kooxaha argagixisada ahi sida looga sifayn lahaa magaalada laascaanood si kastaba ha ahaatee saacado ka hor taliyo u hadlay militariga somalilan ayaa sheegay in ay soo qabteen gawaari tigniga ah isla markaasina ay dhegta dhiigga u dareen dadkii soo weeraray oo uula jeedo reer laascaanood iyo reer puntland iyo sidoo kale ciidamo ka yimid magaalada muqdisho taliyahaani ayaa sheegay in ay soo qabsadeen gaari weyn iyo gaari yar oo dheshii ka saaran sida aad muuqaalka ku arkaysaan taliyahaani ayaa mar kale ku hanjabay haddii la soo weeraro in ay isdifaaci doonaan isla markaasina shacabka reer laascaanood ay difaaci doonaan asigoona sheegay argagixiso iyo maamulka puntland ay ku soo duuleen waxaana garab ay ka helayaan soomaaliya ciidamo ka yimid ama taliyyaal ka yimid wararka qaar ayaa sheegaya taliyihii hore ee booliiska master hasheegin taliye xijaar ayaa la sheegay inuu halkaasi ku biiray hase ahaatee ilaa iminka wax caddayn ahy looma hayo maadaama aanan la arkin asigoo jiidda hore joogo amaba ciidammo wato maadaama uu ka soo jeedo magaalada laascaanood taliye xijaar ayaa ahaa in muddo taliyaha booliiska soomaaliyeed xiligii farmaajona uu awood badan ku lahaa xasan sheikh ayaa dhowr bil kahor ka qaaday xilka islamarkaasina u dhiibay nin kale hase ahaatee somalilan iminka waxay ku hanjabaysaa in ay cagta marin doonaan cid kasta oo soo weerarto dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah ummada soomaaliyeed kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu ansixiyey laba hindiso sharci oo muhiim u ah ummada soomaaliyeed kuwaasi oo maalmihii dambe oo uu golaho si weyn ugu doodayey kulanka oo ay soo xaadireen boqol afartan iyo toddoba xildhibaan ayaa waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyaedka dhowrista maalgashayaasha iyo maalgashiga waxaana sharcigaani u codeeyey boqol afartan iyo shan xildhibaan laba xildhibaan ayaa ka aamustay mana jirin wax diiday xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha waxaana sharcigaani u codeeyey boqol afartan iyo lix xildhibaan hal xildhibaan ayaa ka aamusay sidoo kale wax diidayna ma jiraan ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa ansixinta hindise sharciyeedka dhowrista maalgashayaasha iyo maalgashiga iyo marsiinta akhriska saddexaad ee u codeynta hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ama loo yaqaano national id sidoo kale ajendaha maanta waxaa ku jiray qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ugu dambayntii kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad marwe sacdiye yaasiin xaaji samatar oo shir guddoominaysay ayaa soo xirtay kulanka maanta iyada oo sheegtay in ay ansax yihiin labadii sharci ee maanta halkaani lagu ansixiyey golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe dardar ku waday sharciyada loo soo gudbiyey inkasta oo guddoonka inta badan lagu eedeeyo in uu habbaal marsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood bishii hore ayay ahayd markii guddoonka golaha shacabka la sheegay in uu si sharci daro ahay ku ansixiyey hindise sharciyeedkii cunuqabataynta maaliyadda ee cayiman kaasi oo guddoonka golaha uu xilligaasi sheegay inuu ansax yahay islamarkaasina buuq badan ayaa hareeyey لنا عكلا ما دولة في كصومالي يا حسن شيخ محمود يوفي هو قامنا يو ايام ما سيجي دا مقالة دا حيابات يو اي حارون تاكو كاه دولة قبلات كجوب walow saacadahani laga yaabay inuu halkaasi gaadhay ilawareedyo low kalsoon yahay oo ku dhow filla soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in safarka madaxweyneha isaga oo ka ambabixi doono magaalada muqdisho sidoo kale waxaa magaalada kismaayo laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi kismaayo sidoo kale waxaa ciidamo dheeraad ah i la dhigay bartamaha magaalada gaar ahaan wadada ka timaada garoonka ilaa kasriga madaxtooyada jubbaland ujeedka safarka madaxweynaha ee kismaayo ayaa la xidhiirta xalinta xiisada gobolka gedo iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhankaahi al-shabaab ee gobollada jubbooyinka madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo la filayo in madaxtooyada jubbaland uu kula shiro axmed madoobe ayaa kala hadli doono labadaasi qodob si xal si loogu helo xiisada gobolka gedo oo soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka ee sanadkii hore wejiga labaad ee howlgalka ka dhankaahi al-shabaab ayaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa wada hadalada si looga bilaabo deegaanada maamulka jubbaland waa markii ugu horreysa ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud uu booqanayo kismaayo tan iyo markii dib loo doortay shan iyo tobankii mey ee sanadkii lasoo dhaafay si kastaba soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah al-shabaab ayada oo horay madaxweynaha uu u booqday deegaanada la xoreeyey ee hir shabeelle iyo galmudug si kastaba ha ahaatee dagaaladii ka socday waayadii dambe gobolka hiiran ayaa gebi ahaan bi istaagay maadaama xasan sheikh uu xamar ugu yeedhay cali jayte oo ahaa hogaamiyaha ugu weyn ee la dagaalanka ururka al-shabaab isla markaasina ah ninka madaxda u ah kacaanka shacabka ee qoryaha ay u qaateen inay shabaab isku xoreeyaan laakiin iminka xasan sheikh iyo dowladdiisa ayaa suud iyo karabaad u xirtay isla markaasina magaalada muqdisho ayay hotel ka dijisay mana la oga sababta ay ka damacsan yihiin dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka